la dulki kaymid qalbi gay daqajin waxa dhacay abaaraban sawirada dulki kaymid qalbi gay daqajin bolihi tamaga ee dadki baati malayee wixii dig la oo kaa bolihi tamaga kibati manaye wahi digla onka eu dip awota o dip hais digal nasuheyo wahadi manaya hoy digagi we hais digal nasuheyo wahadi manaya hoy digagi we maanta halkan xaaladeen u kuurgelaya iyaga waxaan ku soo dhaweynaynaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi mudanayaashu waxa ay inoo sidaan waan ka guddoomaynaa waxaan leenaa guddoon wanaagsan xukuumadda soomaaliland gaar ahaan gobolka saaxil waxaanu ka doonaynaa qayb wixii aanu lahayn haddii aanu nahay tuulada girni maalin dhaweyd waxaa la bixiyey biyo gobolka saaxila girni may helin qaybta ay ku lahayd horta qaybtayda halkan ay mariyeen gobolku waanu ka doonaynaa bara saabka gobolka ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka saaxil waxaan leenahay mudane guddoomiye xaq ma aha inaad tuulooyin gobolka ka midana waxoodii iyo wax ka badan baad u buriso girnina ay waxeedii weydo waxaan qurba joogta iyo qolqol joogtaba ka codsanaynaa war maanta qarfa joogta waxay u baahan tahay in la caawiyo waxyaabaha ugu weyn ee laga caawinaya waa biyo waxaa la sheegaya in dadku ay leeyihiin xoolaha iibsamaya maalin afraadii waxaa yimi nin doonaya xoolo inuu iibsado waxaa magaalada la keenay wax 20 neef ah waxaa ka mid ahaa oo dadka xoolaha keenay dad soo guurtaa oo aanu la barinay 2 neef ay wateen inuu ka iibsado si ay biyo ugu baahi doontaan waa uu aqbalay wuu iibsaday ninkii xoolaha iibsanayay 2 neef markii la kaxeeyey la lugeysiyey 20 neef 2 neef dhexday ka socon waayeen oo gaadhi u bartan ka dira horta xoolaha la leeyahay waa la iibsanayaana horta waa nooca waxaanu mar 2aad iyo mar 3aad ka codsanaynaa bara saaba gobolka saaxil inaanu helno xaq waxaanu leenahay marka hore xildhibaanada iyo waftigoodaba waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib mudanayaal waxay reer guni idinka mahad celinayaan iyo degaankooduba idinkoo aad tihiin reer guni in ay yihiin degaamadii laydinka soo doortay waxay idinka mahad celinayaan dub u eegista iyagoo abaarahayaan oo xilligan xilli abaareed ku jira aad ku soo noqoteen aada tidhaahayeen bal waddankii waxaa lagu qabo markii aad ogaateen in abaaro baahsani dhaceen goboladii kale waa loo soo qeybiyey lacag fara badan aan la koobi karin annagoo la cimala oo in caawa haddee laba kuu roon yahay aan biyo lahayn oo biyo haysan waxay isweydiin leh waxaanu uga qayb geli weynay ee loola dhaafay waxaanu cabasho ballaaran u soo jeedinaynaa madaxda gobolka saaxil
haddii aanu nahay dadweynaha fuulada Girni iyo deegaankeeda ballaaran. Waxaanu leenahay wax iyagii aanu helo kuwii hore nooga lumay aanu helo kuwa dambena waxaanu idin leenay baahidaasaa jirta haddii aan ilaaha raxmaanka ahay naga soo gaadhin. Idinka intaa ayaan gobolka saaxil ku soo gebagabaynayaa hadalkiisii uu bara saabku koob ka yahay. Idinkana waxaan idin leemoonayaa waa aragtaan waddankii duufahayaal biyo la-aanta taal waxaa la soo gaadhay markii biyaha iyagii hore aanu weynay ee aanu qaylinay saddex boodood ayaanu soo gaadho miditaal sida tahay miditaalimka dhex taagan tahay waanu qaybinay. Dad maati ah oo qaxoonti ah waa yeel hortiisa aan lagu biyeeyaa baa la yidhi. Waa aragtaa waxa buur iyo bas kadhtaankan waa raadkii abaartii hore reebtay. Dadkii abaartii hore xool ka baxee ayaa halkaa yaal. Dadkaasay la noolaay dadkii xoolii waa ka weydoobay biyahay la dhaansan jiray biyo waa taala waaye iyaga biyo la-aanta waxaaba kaga daran baad la-aanta baa nin baa la yidhi siyaada la dhigayaa markaasay qaar yidhaheen de waa yahay biyaha sadaqadu ma ku baxdaa talow. Marka hore xildhibaanada loo yimiyee ka yimi Hargeysa ee goobmeelihii laga soo doortay maanta dub u soo eega ee ku soo noqday ee dadka isidhi soo eega bal waxa waddamadii jooga aad baan u salaamaynaa salaanta islaamkaan ku salaamayna. Intaa markaan dhaafo meeshan waa Girni. Girni waxay la mid tahay gobolka daad madheedh oo kale. Marka la soo qaato xagga abaarta iyo xagga dadka ku soo guuray ee ka soo guuray gobollada kale waxay la mid tahay gobolka daad madheedh ayay isku ood yihiin isku abaaryihi dadkii soo guuray oo aad u tiro badan ayaa dabeedna soo dul fuulay iyagoo marka horeba abaartu ay hayso ayay soo dul fuuleen. Marka dabeedna ay kuwaasuna ku soo guureen abaartaasuna haysay abaartii iyo dadka neeftiisi iyo dhibtii uu isu keenay waxay keentay biyo la-aan abaar sii xumaata oo xoolihii waxay gooyaan dhulka ay ka waayeen ayay keentay. Sidaa markay ahayd gobolka waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil ayay ka tirsan tahay meeshu Girni la yidhaahdo laakiin waxaan u aragnaa inaanna Girni inaanna ka tirsanayn gobolka Saaxil. Sidaa waxaan u leeyahay abaartu waxay jirtay shan bilood ilaa lix bilood ayay iminka halkan ugu daray. Lixdaa bilood soo guurtada meesha ku soo daadatay iyo dadka meesha ku abaartu ku haysay intaaba biyo la-aan baa haysay. Biyo la-aanta haysay waxay la mid tahay ta ood weyne haysay oo kale gobolka Saaxil. Biyihii la bixinayaa mad abaaraha wixii loo qabanayay gobolka Saaxil wuu la dhaafay wuu la dhaafay waxba kama hayno. Waxaanu markaa halkaa ka nooga muuqatay aanu nihi calooshayada maanta aada uga guuxaysa miyaanaan ka tirsanayn gobolka Saaxil. Sidii odaygii hore sheegayey bara saabku dee waa ummaddu xukumayay odayga uu ahaaye ka mas-uulka ah weeye
waxa la sheegay in tiradaba laga saaray girni oo la yiri tirada kuma jirto tirada biyaha hadii ciidiba biyo la siinayo girni kuma jirto taas waxay ku dhacday ma garanayna anagu walaay hadday ka mid tahay gobolka saaxil dadka abaartu haysa oo gobolka saaxil ay ka tirsan tahay hal eegaba leh meesha waxa ka dhacday biyola'aan baa ka jirta biyola'aanta dhulka biyaha loo qaybqaybiyey guddida abaaraha hareeraha ay ka dhaaftay dub hoos looma eegin biyola'aantii imika khatar bay ku haysaa ilaahay baa wax bixiye ilaahay baan ku sugaynaa ilaahay baa gacan weyn biyola'aanta khatar bay ku haysaa gaar ahaan dadka soo guurtada ah ayaa ugu sii daran waxaan leeyahay waxay ka mid tahay dadka dhulka lagu baqtiyey biyaha waxaan u sheegayaa bala saafka gobolka saaxil iyo mas-uuliyiinteeda intaa markaan dhaafo halkan waxaa degan dad qaxoonti ah bismi illaahi raxmaani raxiim anigu waxaan ka socdaa magaalada la yidhaahdo tuulo gumbuur imika koonfur ayay nagaga toosantahay marka xitaa xildhibaanadan iyo waftigan waan u mahad celinaynaa marka labaad halkaa waxaa jira haraadkaas oo aanu la qabno girni waxaa jira dad soo guurtaa oo soo guuray oo jiidan yaalla dadkaasi dadkuna wax la qabeenay la cabayeen biyihii way naga gooyeen waxaa jira dad badan oo aan wuxuu iibsadaba lahayn ama xoolaba marka horeba lahayn taas oo iyana baahidoodu ay badan tahay marka waxaan leenahay gobolka saaxil iyo bare saabka biyola'aanta de biyo haloo keeno waxa wayna soo gaadheen laakiin deesa saddex booyood waa daraamaa loo helayaa daraamana cidma anfacaan marka waxaan leenahay biyahaas ayaa noogu xun wasalaamu calaykum marka hore waxaan salaamayaa wafdida jiidda dheer soo martay ee goobihii laga doortay ee wakhtigu ka jiray istiribal ka soo warhela wax nool iyo wax taagan waan salaamayaa salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa marka labaad anigu waxaan ka soo hadlayaa tuulada girni oo ka tirsan gobolka saaxil gobolka saaxil wuxuu ku ilaaway tuulooyinka girni ka mid yihiin ee la safan ee aan ceelasha lahayn ee biyaha dhulkii ka cabayeen ay ahaayeen baraago baraagii inay beri horeba ka gooyeen lix bilood ka hor dadkii abaaruhu saameeyeen ee qaxootiga ahaa ee horeba oolaa ayaa dad kiiba ka badan imika ka soo duldhaca bara saabka gobolka saaxil waxaan leeyahay dee warkiisa noo caddeeyo ha yidhaahdo saaxil kama tirsanidi gobollada kalean u guuri doonaa markaas oon dee nafta kula yaace waxaan leeyahay bara saabka haddii uu dadkii uu xukumayay aanu nahay oo dadkii uu mas-uulka ka ahaa aanu nahay intuu meesha haystay dee girni soomanuu marin isagoo hadal hayana maanu arag iminkadana ma daraysanin baynu noo soo socdo haddaanu ka tirsannay gobolka saaxil oo aanu dadka saaxil ka tirsannahay bara saabku biyo iyo baadba waddanka wata dee meel walba loo rarayaa annagu biyo iyo baad toona kamahayna gobolka saaxil iyo bara saabka haddii waan dee dad mas-uul ka yahay aanu nahay gobolka saaxil tuulada girin iyo tuulooyinka kale la mid ah ee abaaruhu saameeyeen haraadku saameeyey hala soo gaadhaan waxaa dadka kale qaadanayaanu kala mid nahay waa haddii aanu ka mid nahay dadka weyi bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah
halkan waa tuulada Girri ka tirsan degmada Sheekh gobolka Saaxil waxa runtii ku soo gabagabeeyay socdaalkaygii saaka 5 subaxnimo ka soo bilownay magaalada Hargeysa imi ku ay tahay 5 barkii runtii waan ku tala jiray tuulooyin kale oo kamid ah oo ay tuulo Gumburiye kamid yihiin Jinac inaan marro laakiin duruftu waqtigu noo saamix weeydin waxaan aan xildhibaano ka soo baxay Hargeysa saaka waxaanu ujeedkaygu ahaa duruufta halkaa taalla ee dadkii aanu matalaynay inaan ka wakiilka ahayn xaaladda ay ku jiraan aanu soo eegno wixii aanu heli karayn inaan u geyno runtii af saddex xildhibaan baan ahayn taal buuran maanaan ahayn afar sanbuudood buu noqday taalkaygu jeebkayga wixii aanu ka karnay toban tuulo oo ugu yar muhiimsan baanu aad ugu dhowray toban u qabin laakiin toban baan ku soo qaadanay min afar booyadood baan ugu talagalay afar booyadood meesha waxba ka tari maayaan saddexna waxba ka tari maayaan duruufta meesha taalla runtii aad baan ugu dhabagalay markaanu eegnay aanu dee practical u taabanay duruufo qalafsan baa runtii yaalla oo aanay afar booyadood iyo laba booyadood iyo saddex booyadood iyo toban booyadood waxba ka tarahayn waxaan halkan soo jeedinayaa dadka u dhashay deegaankan gudiga dabadba meel kasta ay joogaan qof wali oo booyad karkaraya kii laba karkarayaaba inuu dadkiisa u soo gurmado oo biyo ugu darane biyo baad labadaba way u baahan yihiin laakiin maanta biyaha ugu sii daran laakiin biyo baad buu u baahan yihiin meelo badan baa biyo baad buu u baahan oo dad qaxooti joogaan oo markii abaartii hore xoolaha ka dhameysay imikana san u raacday oo dadkii wax la cunayeen laftoodu ay la noolaayeen iyaga laftoodu xoolina ka fariisteen biyihiina ka dhammaadeen waxaan dadka aad iyo aad ugu boorinayaa gudiga dabadba dadkii deegaanka u dhashay dad badan waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn duruufta halkan taalla oo dabada ku maqan baa jira dad magaalooyin ku nool baa jira duruuf adag baa runtii halkaa taalla wixii ay u qaban karayaan dadkooda inay u qabtaan waan u soo jeedinayaa waxaa kaloo soo jeedinayaa horta ilaahay baa dadka bilaadanka baahidooda baahi tira waxba bilaadan waxba baahidiisu waxba ku tari karmayso habana kaa tari mayso ilaahay waxaan ka baryayaa in ilaahay roobkiisa inala soo gaaro raxmaadkiisa inoo shubo oo aynu baahi iyo baryo bilaadan intaba kaga maarno idinkana waxaan leenahay inaad toobad keentaan ilaahay baridaan istiqfaarse qofka bilaadanka ah ee duruuftu haysato ayaa si niyada horta ilaahay u bari kara kaasa ducada laga aqbalay idinkana laga aqbalay qofka duruuftu haysato ayaa si niyada ilaahay u bariya qofka ay niyada wax u bariyaano kaasa ducada laga aqbalay in ilaahay baridaan aynu ka maarno cidaynu barino iyo cidaynu wax weydiisano labadaba inaan ka maarno ay ilaahay ka bariya idinkuna ilaahay bariya waxaan u soo jeedinayaa dawladda dadkan waa dadkii aad ka mas-uul ka ahayd ee aad xukumeysay dalkay wax ku leeyihiin xuquuq bay ku leeyihiin cashuurtaad qaadaan bay wax ku leeyihiin waxaa bixinaysaan bay wax ku leeyihiin waa la moogan yahay wax allaaliyi wax ka soo gaaray sida meelaha qaar waxaan ku yidhi meelaha gobollada qaar waxaa jira gawaadhi loobiyo booyada oo u dhaamay inuu shidaalkun lagu shubo waxaa jira qaar lacag loo qeybiyey kuwa midnaba kuma jiraan nin bara saabo gobolkan Saaxil joogo oo ka wakiilo oo dadka wakiilaba iska yidhi annaga abaar inama hayso abaarta tog dheer iyo daad madheer iyo sool iyo sanaag taallaba halkan taallaba leen waxaan leenahay dawladday wixii aa u hayseen tuulo Girni iyo tuulo Gumbur iyo Jinac iyo intaan soo dhaafnaba waa la idinka doonayaa xaq baan idinku leeyihin bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin barka koowaad ilaahay baa mahad leh mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bulshada ku dhaqan magaalada Girni ee ka tirsan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ee runtii saaka waagii hore waxaanu ka soo jarmaadnay magaalada Hargeysa waxaanu safarkayga ka soo bilownay tuulooyinka hoostaga degmada Madheera ee gobolka Saaxil imikana waxaanu dul taaganahay tuulada Girni oo wax yar oo kooban u jirta magaalada Sheekh ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan u kuurgalno xaaladda nololeed khaasatan maxaa lagu yidhaahaa abaaraha jira dhowr iyo toban tuulaanu soo marnay dhowr iyo tobankaa tuulaanu soo marnay tuulo aan hadalkeeda ku darani ma jirto duruufta ayaga haysata mooyaane in duruuf kale oo dad soo guurta ah ay dul joogaan oo ay culays ku yihiin tuulo aan ku darin runtii ma jirto taasina waa mid dhugmadeeda leh waa mid aan laga ogeyn Somaliland dadkaasi waxay ka yimaadeen gobolka Togdheer iyo Daad Mareed waxay culays ku yihiin ummadda ku dhaqan gobolka Saaxil gobolka ay ka yimaadeen madaxdeeda
يكي ويمادين مدح ديدا مدينة ما أغا هسي يشي وحا أغ أو سود ويي أو أنوغو مهد نقينا ومدى مارت ويمادين عليس كيهين هل كاني وي وحا ويي وطولادا قرني وي كدروف دوينت هاي محالو ويراها طولو ينكا كلا وايو قبل كساحل وحو قيبسان يهي وقبن ايو اوغو هل كان هو اوغو هدي قبن كاللو كعولي سيراهو بيوه كما بفوغاي وحو دونت بور باد دي كو قدامن هدي مامول كي قبل كساحل لا بور لفتيه دي نقدين دي داد كانو دي يوم مقن هدي ايق لفتيه دي بور نقدين وايو ايمك ماني دويد مدحوين كحيين كو شيخو دور كيلومتر شرطين ايو نو مرا ايو مراي بريك وحو قبت مخايد وشاك عبايو أصدقوا كل مامورك دقمدة وحبايدي مهيو هل كالينا واد دقمدة الشيخ هديد دقمدة محالقو يراها بربراء أي انتيد اقوب بدن أي سعبادة بيكو عبيان باهيدة اقوب بدن وحي هاي ستا دقمدة الشيخ هدانش دقمدة الشيخ چرينة دقمدة بربرينة چري ميسو waa gobolku hadaan laba degmad doorasho lahayn macna uu leeyahay ma jirto marka waxa cad oo la og yahay in cunaqabteynta ugu weyn maamulka gobolka saaxil uu ku hayo degmada sheekh gudahan somaliland baan u sheegina taa dadkani waa somaliland duruf gaar bay ka qabaan gobolka saaxil lama duruf aha markay sidaa tahay مامل قبل كساحل بي مسؤولية كسارن تاي مامل قبل كساحل برا ساف كيدا مدحوينها قبل كا جيد دا آنو صامرني اي بلارن تاني يو واقي لغو دواقي اي لحدة بلود يد ديرات كا هايد اي اي ودن كا ابارا حمي كترين مالين عقمو صادقين مالين عقمو صادقين وردات كانينو مسؤول كو يهي ميانو اوغين ما ينو الصبح يون حفيز كوسو شقت تجابة قالن كده منا كره وحابة قارجي سئ سجانا كتشرابة تنوال ويديني آخرنا وال ويديني ومدنا ويوسو كده النجورة إيشان كوهاي نوانو كلا حساب تمن تونا دل هذا مركز سلعت هاي دجمدة وحن لي تولدا قرني أتبنو دكم هذنا قينا إن شاء الله وحن إلهي مبعوليس كقادي كره haddii umadii ama Soomaaliland ama dawladdi dhexba haday maanta sidaa u moogan tahay wax deegaanka ballaaran ballaaran ee ila iyo mandheere dusheeda ila sheekh dushiisa walaa 100 kilometer haday moogan yiin waxaan is leeyahay waa dhayalse waa islaantii tiri hebel inantayda kama u dhali waayne uu hagranaya تاسوم بيكو أروريسا مركا إن شاء الله والاس كقدم بين دونا وحان إماكا كوري چينيا قدوميها تولادا قرني يو قدوميها تولادا تولادا قمبر يو چينا عوو نغمغي قدوميها دي لبية طبان بغيضود ومن أيوكا لأي من أفر بغيضا يوكا لأيين يان هادان يو عمري كوري چين دونا وحان لأينا هاي وداق دي دي حلمانا ده هرانتو دي إن انتانا من نغندون تا إن شاء الله waxaan iyo inta kalena way iman doontaa waan soo dal doona waan idin maqanahay doona waan idin ku maridin maqanahay assalaamu alaykum salaam mudanayaal waan noog doon 12 ka booydood waxa dhacay abaar baan sawirada dulkii ka yimid qalbigay dhaqaajin waxa dhacay abaar baan sawirada dulkii ka yimid qalbigay dhaqaajin bolihii dhamaada ee dadkii baa dhimanayee wixii dhigla uu kacaa bolihii dhamaada ee dadkii baa dhimanayee wixii dhigla uu kacaa I'm
بسم الله الرحمن الرحيم أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول waxaan hadda markaan halkan si diiran ugu soo dhaweynayna xildhibaanada kasoo baxay deegaankan saddexan xildhibaan ay kasoo baxay gobolka saaxil kana tirsan xildhibaanada deegaanka kasoo baxay si fiican u baro soo dhaweynayna inta ka badii xaaladda deegaanka deegaanka warbixiyo tuulada biyo fariisiga anaga oo ay iyo in caadimay iyo tuulada kale ee la ilaahay gar janaad deegaanka dibadgelyada soo wanaagsan tahay xaaladda abaarada ee Soomaaliland ee gobolada inta badan ay qabtan oo la qabna weli baan naga duruf kaar baan noosii dheero taakulooyinka la gaarsiiyay gobolada waxna laga soo gaarsiinin waxa kale oo intaan noosii raacda dhibaatada dalka ka jirta waxaan lagu soo guuray soo gurtaa oo far badan oo iyadana culays labaad noqotay oo biyo iyo baad wixii deegaanka yaalay la wada qaybsaday wadna dadka isku mid noqdeen een adalkoon soo koobay kulli waa laga dambeyn doonaa waxaan ku soo dhaweynayaa imkana muuse kooshin oo ah kamid ah hodayaasha deegaanka بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أنا قبل حلي راه ما قاعد يجمع سكوش سمتر هدي طولة بيا قبسيا أنا قلني كوجو إيم بانا and مركل لا يجو سو غورت بدن أو فر بدن أو أباري كنتي أي طولة بيا قبسيا هريرا كجا حيران iya fadhiisiga markaan noo tuulada biya qabsiga hareeraha kaga xeeranta geel iyo ariba weeyleeda xoolo markii horena cunay haysteen oo bas bay xaadayeen imkana waa baskii uu dhamaaday waa digada jooga waa la iska jooga xagga caafimaadkana waa caafimaad qaba hadii aanu warka ka sheegno waxaanu wax ku leenahay oo aanu maanta ku tirsanahay oo maanta goboladu waa xisaabtamayaan gobolka la yiraahdo saaxil ayaanu nahay hadduu meel kastaba joogo qofku saddexda reer gobolka wax ku leh ayaanu ka mid nahay waxaanu ka codsanaynaa gobolka saaxil saddex boodood baa nooga yimi waxa weeye nin biriq la waraabiyey markaanu dadka eegno nin biriq biyo loogu shubay biriq nin biyo loogu shubayna maharaad beelo gobolka saaxil waxaanu ka codsanaynaa biyo iyo baadba maanta dadkii kaliil baa haysa xooluhu waa bisil yihiin dadkuna wixii cunaabuu doonayaa oo daacintaan nagu nool yihiin biyo iyo baadba gobolka saaxil waa ka doonaynaa haddii aan ku noqdo xildhibaanada halkan maraya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hawl bay ayay ku jiraan waxay noogu deeqeen innaga iyo cayna cadame iyo halkan wixii taagtood ahaa biyayna siiyeen biyahaas waa noo tirsan yihiin ilaa saddex tuulo ayay biyahaas ayaa kulaalaya aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa ilaahay baa mahadlay mahad baanu ugu naqaynaa gobolka saaxil raga ka soo baxay weeye bada saabka gobolka saaxil jooga guddoomiyaha degmada gobolka saaxil waxaanu ka doonaynaa waxtar weyn oo aanan hore uga arag baanu maanta ka doonaynaa waxtar weyn baanu ka doonaynaa gobol kastaanu tagno gobolka saaxil baanu wax ku leenahay meeshaanu aad ku leedayna haddaad aad degtood soo waageerato muska
إله الرحمن كابه هرت الله عبنا يا كلمة كلاير رعضو قبل وليبا وايل عشان يدد كيس أودي سويحي أهنا فلما ضيري ديك شوشين تو كلا عر ريا قبل كساحل وحن لا بره هرنا هذا الكيك هو كشرتي مستبعد كيبانو هاي دودة دي بانو هاي ساحل دودة ساحل عطانو هاينا أو منها وجو خطر صنبانو هاي يرير كده جدده والله قصوا ضايع هرتوا حلاه قبل كساحل وعلى يدنكي غير كده وحيو ترك رأي وحكراها لو قرنا يا حرام ما شفت يعني ولا بوا في ذي هرتوا قبل كساحل هل كانوا إحنا قلها رأي بعد بول صدق بودو تاكتي سعي نقطعي تاجنا وما رجنا سامي قيبسنا وما رجنا وحيو قبل ذو قيبسنا ينا وما رجنا صدرمتيا وحلاه هاي هذا قبل كتاعي هذا برا ساب كتاعي با، أبغى شو حاله نديان كييجاس، بور بين اليوم قد بين بختي كود وين مين هسكن مغنادام بيرن كاسويجي، هذا الكيو حكوا سوا ورورنا يا، بيا يجوا حير بيهن لب بركدو غيري بال غير بانو بيسنا، تدبان نقصو غوري سو غورتا نقصو غورتي، وحبا كلامنا هبين هرينا والله نفقيب سما، هذا والله نفقيب سما نينا. maanta waxaanu taaganahay isku goob yar fadhina wax ayagiba dadkaasi diban maayeen oo ilaahay wuxuu noolaynaya way iska noolaanayaan oo kale dhamaan maayaan laakiin wax tar iyo biyo iyo waxay cadaab ay u baahan yihiin maanta oo xaaladda ugu adag ay tahay waxaan ka imaan ugu hadii aan Cali Axmed ahay meesha la yiraahdo Cadami saddex magaalo ayuunba maanta ma garanaysaa ee ugu dad badan hadii Soomaaliya dadka Soomaaliland dadka hoos loo eegayo waxa weeye biya fariisiga iyo in Cadami iyo meesha la yiraahdo garka Tincadka iyo meesha la yiraahdo iyaduna Quule afarta meelood baa ugu dad badan sababtu waxa weeye soo guurtada iyo hawd baa timi haddii dad la caawinayo oo dad wax la taraayo oo la leeyahay gobollada ma garanaysa caawimaha ay helayaan dadkii gobollada lagu caawin lahaa halkan yimaadeen marka halkay joogaan dadka in lagu caawiyaba haboon waxa weeye soo guurto waa laga warhayaa cidii kastaaba way ka warhaysaa markay sidaa tahay waxa weeye dadku intaan isugu yimi inta uu isugu yimi ee dadku joogo haddii biyo ay tahayna waa laga fuur yeelayaa haddii ay baa tahayna waa laga fuul yeelayaa dadku halku joogaa ayuunba xil ka saaray dadkii hawd loogu dhaamin lahaa halkan joogaa magacayga la yiraahdo Axmed Cuud Muuse waxaan nimag soo guursay magacayga la yiraahdo Balig Cali Faarax ee abaar soo rartay inta dari maraayo waxa sabab fariiska yaala waxa weeyaan abaar baad la keentay xoolaha iyaga iyo dadku toona dhaxantan iyo xun ma yaqaanaan waxa weeye saddex booyad ba saaxil looga yimi ee biya fariisiga booyad baan la siiyey madaxweyne waxaan leeyahay ama madaxweyne ku xigay bal booyadii afartan qoys maxay ka helaan
سوين بدر لوقا يسمها صدر حلبانة ساحر كصب حني قال بقول ما هذا علينا ساكن شرفت لي ساكن لويمي أباربان أو نوين هايسا بيها أنا وحنا ليه سد حلب بويل وحنا هاي ونوما يمن بويل سقورته ونوما أنا بقى عن ثلاجة سارة أحمد العود مصا لما رب دجاج هقب صي بيا أنت هسا سوقاري ما راح يقول لك حلو كل واحد دبده كعبة دبده حلو كعبة الله ويدس كعبة دي كعبة كمان لا يقولي بيا ده أنا ما بده كعبة نبلا هوي موسى عبد العثمان عدمي مقالة تولد عدمي بها كيمي هدي ها كيمي نانو ماشي دوغان باريمي ماشي وحنوي بسو قرطف ربضان يد ديگان كيو هواره بيو واي قوان بركد بويدونا وال هيري اسيا شو حلو بهاي دعا هو بهاي تتكاسو تتكاسو قرطف ده وچر سالالان ماشي ديگان كيمي مركا وحان ودوني نا هدي ها دولد دي تهين دي لغا عوية تتكاو شا تالا ماشا وانا باطب بضان يعني الدمان اللي يجي بربلا صدق الدمان هو ما هو سلامنا ما تبنوا علينا ويا دي الدمان اللي ما هو ماشي بربلا اللي يسهل أنا بورب ملك وجود بنو بورب هو وجود بن نبي هو بختي ما هو جايان يعني. أنا لسه أنا هو إسكال إيرات كابان صار هدي أنا هاي هو بدأ يدي شوك تي ساحر كترسل ما قعد دوينا هاي ما قعد دولبة أنا كمان كحد ليا أه يا فريسة قدومي هدمركا ساحل وحنا هاي أنا قو بير مايو وضاك عليه وتبيود وبير مايو وحنا لا مدحوينه وهم كهد لي إيه هذا كسيد أي دقاي كان كم قلي مدحوينا كفجانكو وهم كهد لي دقاي كان كم قلي وحنا لا سيدا هن لا قد أي هاي أنا لو كيني إلى هاي بان أمورتي السنة وحنا فيها وأنا أقول هالكيو وها هدول مدحوينه كبيري ما أنت أنا قو بختي ما إنه حلدي بعنا ده نحب صار ما إنه مدحوينه كل جان كان نحب صار ما إنه إسق وهل كل ساعة كتوتي يبان تاجني إلى هاي مهدي بان تجنا ومن ما إنه أوى وإحنا فين إن ما ضير يرى حلدي بعنا ده إيش لا يا مصر صار هاي إيه عن الله وعطها وتلقني هج ولا يستان هج ولا يستان بركاته ساكا وحواق لو جبريان تجنا بيفريس كتولة الله يراك كتسن قبل كساحل حقا قلبت كوجو حكتة أنا جوا أسد حدي حلبان قبل كصاحي لقى صوب حي ديان كأم بدت كهل كن دجن ساك وحن نوسع عني بل أنا جوا مركي ورك ورسو جيني ومدة ده وحا سو جالي أم بدي ولد هب حيان أو تايوان هب حس أم با جن عصت هب حس وحي ومدة باهن لوروري بل هذا سامي جو كيسو حاجة إن أنا كور سجنه وحنا وعندي إن ده مدحولا يجي كحجين كي عاوش قبل سنة ويردت كبدها كعبان غير ساحل بدها صوف يعني ده بدها أنا كحولا وكعبوا كل إنتان ونقال ده كنا كل ورها عيان وحنا تعلان لا إنه مشين الذي مركز فاين لها أوكي أنا إلى هاي ده كيس سجنه ولا السنة ساكر كوحنا ومرأي نمر كعبلار تغير وجر ماذا أفرتن بويد بانو صدح يغنين إسكو حكونا يانو قيبنا إنا طبان تولو ديان كان عنو سلاح نيمة كوي قد رأيين واحن هراء صور رأينا واتران أو عنو بركة يصو قدر دران بديك لسبوغين أو نمبرين عيسو حد رأي ساكا سي أفرت أفرتك بويد بانو قرسين إنا عددك هدي الله يلاهو واحن أنو أصحنا أجدنا مركا قول كيانو كسو أجدنا دي كسو بحنا يومدن anuuga soo baxnay hadii aan la yiraahdo oo saamigiisi umad waxay xaq u leedahay waa doolayna saaka halkan tuulada waxaan leenahay boydi horeys waa tan idin taagan salaabaaba taagan imka waa naga gudoomaysa arjanta boydada anuugu tala galay in tuuladan idin ku xigtay intina soo qaybsataan horena waa u soconayna tuulooyinka inta laga wadanidii sheegnay ayaanu gaarayna waana mahadsantiin تعيش تنود يا أرتي إلهي بين أمقنا إلهي بين أمقنا سلا كل ما الميسان حوله نلوا بالدار يا خلا دين عاف بات قبان بينا وحمد كل تلاج علينا سنة كاس سنة كيسة تينا نبيع سعبة دينا كذا رجلنا اللي سنة دول بتشي لا لو إن لا تشوجا هنا إنه البحر خلاص عنا لو بهي أو إنه عقلك هنا عقل في برضو سوي بنو
ومدة كده حيوة وتشوجان وحيد مرة وين كودر صن بلدي لهاي لبتباديو نقول بنا فكاك كودر صدق هذين حاجة في كنسر إني هذين ريجيب سر إنبا أنت ما وين أودنا وارا نسكت صشنا أنا بلن كان أيلكو كله تجينا إلى هاي لجارسية وكاوي ومهات سنتين هل كوا حنا كمرة ناسد حلبان وكم ده حلبان ندي طبعا كهاي قبل كساحل قلها وكله دوقة صباحي وشيء ده لقى دورته وحنا كصباح نمجال ده هرجيسا وشيء كي وها إن أنا ندرس كي هل كه ديجان كي نلقى صوت دورته نصوت دورته ده كي أي شوكة نبارها كتشرة أوديد إن أنا وحي إتال كيا سكوت دينو فرتم بويدود وأنا غايب غايبين دونا مد لبه هشاي مد مد هشاي مد سد هشاي مد أفر هشا أيوة إتال كي يقول نقضي إن أنا ما أنا كي وانو كتشي فكر وين حالة دعوارة ده هل كه كتشرة ندرس كي يجي نك مقالة شوكة وانا لبده قاموس كم مرنا يا إن أنا نقول لبده قاموس كم مرنا يا يقول أهرب دراسة وين نقول نقول إيش تعودت وحي إتال كيا فرتم كابويدود بنقول وانو صوب حنا تشوطا وحن لكن دسك كبورنا يا إن أي إلهي بريان رتس إلهي بالله بريان إلهي والله بريان إلهي بوحنا هيا بلا نوحبين أم هيو نفتي إنه وحنا شيء جنا إنه إلهي أبارس نجس وتشبيو إن استغفار سبديسان إن إلهي بريدان إلهي بنجس وتشبيني أبارس تحسن وحن لنا البرج إلى حق إلهي وحن نتا كل دريا دولده دولده دسك هالك هاد شو واحد دولده وح كلين عشورته وح كلين عند الدحين وقت شيء زي راسي والله قط طلابة والله قط طلابة ما حاولنا كفيعين كنا وحابين نبدأ كعبدي سقوا حن ودينا مش ندي بيا لوصفين لها وحن لنا هاي تذكر كاسي تولد وحبي كلين وحن كل وحال قاضي عشور طال قاضي أو ماذا اللي بحني مدل بحبي كلين وحي حق كلين هلام بحق كلين وحود حلاك كانوا أما برشا فلو قديبا أما حلبان فلو قديبا إن هلام بحق كلين وحن لنا تانا تولد ذكي يل منو ورد القاضي نمينو إن إن ده كوير بيرشوي دول من مرتو تذكر تولد وحكله هذيك لو حن لنا ودينا ده تولد هذا عن تلها وكانوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مركز كوباد الله يبقى مهدله مرلبات كوحة نوم مهدنا قينا بلشادة هل كانت كوتيمي كتر سن مجالة بيا فريسينكا يحبنها كيمي مجالة إن عدمي واد سلامنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي مركي ديان كان نور رمي وحن أغاني إن ديان كان عليس كي أيجا هيي عليس كبلارن أوهايو oo dad walaaladooda oo soo guuray oo gobolka Togdheer iyo daad mareedba ka soo guuray ay culays ku yihiin waad garan karaysan dadku way isii sooriyeeyaan marka halkan culayska ku dhacay waxa weeye dadkii wixii yaraay markii horeba hayeen ayoon itaal badan hayn in dadkaasina la qaybsadeen taas oo dayac runtii uu kaga dhacay gobolka Saaxil tuuladani tuulo cusub maaha waa tuulo in badan badan soo jirtay tuuladan dadka ku dhaqanay xaq waxay u leeyeen dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda Soomaaliland inay wixii kaga waajibay ay ka helaan imika halkan waxa weeye maadaama aan u kurgareyno abaarta xiyaabaha ugu culus ee halkan ka jira wax weeyaan biyo waxa arkayseen wasiirki wasaaradda horumarinta biyaha oo geel ma aragtay afka street u gelinaya hadaas ay geel meen u diranay biyeen u diranay dadkana waa haraadan yiin marka wasiirka waxaan ugu baaqayna inaad maanta adiga geel lagu ma dirin biya lagu diray dadkana waa dadkaad masuulka ka ahayd waligeed xukuumadu halkan ayadoo u kuurgalaysa may iman halkani barkada looma qodin ceelan loo baliyo looma qodin waana dad cashuur bixiyaala oo qaranka ka tirsan ilaahay ka soo waxa ka masuul oo haysta hoos tagaan gobolka Saaxil waxa masuuliyadda koobaad leh bara saafka waxa la sheegay inuu saddex booyarood deegaanka ballaaran ee boqolaalka soo guurtay ay maartay u soo guureen inuu yiri saddex booyarood markii 19 jeer lala hadlay bal iiga geeya dhulku uu kala soocanyay guban iyo ooga la kala yiraahaa halkani waa oogo waxay la cimilo tahay oo ay la maaratay duruuf tahay Togdheer iyo daad mareed laakiin lama duruuf ahaa meesha lagu yiraahdo guban lama duruuf ahaa madax bara saafka gobolka Saaxil waxaa laga yaabaa dadka badan oo u yimaada inay labada gacmood biyaha ku cabaan halkan laguma cabaan u leena
هداد أوغان ويدو داتكن مسؤولية دودا أدقاتي إلهي نوا كالا حساب تميا أنو نوا كالا حساب تمينا داد كرو وأوغيهن سيدا دراد بلشدن مقالة دا بيا فريسنكا يين عدمي سيدا حلبانا دا هرايقوش أي شاقين وحادر كيسين ميلا بادانو مدحوين كحوين كمرايو وبقالار كنو دولار وديبايو هل كان لبلا هريرات بويد كامرا دين عن كوفرنا ويد كامرا يسوغو العاق تيسي دا دين عن وقوينو ويد كامرا يسوغو العاق تيسي دين هادا ايغا اسوغو عاسي دين ايو حقا وقوين ويد كامرا وصيد دميي هل كاننا واميلاها اقود دروف تحون واحي لا دروف تحي قوبالك الداد مغير بي لا دروف تحي قوبالك التوقده بي لا دروف تحي قوبالك السراك بي لا دروف تحي قوبالك السول بي لا دروف تحي والله عميرو بيها هل كان واحا لو كينيا إن كبدن كنتم كيلومتر بلو كينيا بوير ما هايستان وحاي كسوغان ما هايستان مدحوينو مركو بربرسو قلو يمي وحاد عدي إنو كويري قددي أبارا هير قبل أنو وحباي دي ما هايو قبلك هدي قبلك لسكو هلين هايو والله حساب تبدون إن شاء الله آدي آد بوم هاتنتين إلهي بن برينا لابدن توليس حقا شن بوهد بان وقو طلق اللي توي هوري سواتن وانقا قدو ميسان سيدا او قيبسان ايسان ايدي كايا قانو وانقا ايدي كلا شاقناي سادي حال كان ايه اللابا تاقلا يا وابلونا ان شاء الله انو سو دعي اوحيا سامي قبل قولها ايدينا دي انقا كبا اوقشان انقا كبا اوقشان وحبان ايدي كلا هاري مينو سيدا انو تشيب كايا مكبا تاقا بحناي ايانو خورانا او قد ريني هذا هو تاي هذا هلكم بتاي أو مد بلارم بإلهين لقديك إلهين الدقة إنه كم يرى إيوه سكون بانه إنه مجنون هاي مركب عن إذن الله هاي نجى قدومه بويدو رسواتها مكشم بويدو بيا لبين عدم يسطح بيا فرسكا هذه أدبرو كم هذا علنينا أنا أقول نحن بلغ هذا إنه تذكر كشرسن تذكر وذكر ما ينتهي كشرسن إنه كشرسنه سلا سلك وحاء قدوم مني وأنا حلي بنان ذاك قدوه مني شان بودود شان تابودود لبا عدمي لي لبا دي عدمي وانو قدوه مني سيدانو ديو قايدان اناك انك حل نقا ساري وحانو حلي بنان دي بربراك صوبحيك قدوه مني شان بودود شان انا سانو قايبسان لبا ويتولي ساساركي انا يدين حل نقا ساري هاي وحانا سوا ديغ دي ورئيسي الهي لوا كيري يدغا الهي بلوك رجالينا تابد كبضان marka ugu horeysa waftiga ballaarin noo yimi ee ah xildhibaanadii ka soo baxay deegaanka ee naga midka ahaa ee maanta keenay gartay inay nala qaybsadaan duruufaha jira aad iyo aad baan u soo dhaweynayna waxaan aan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa ka bacdi haddii aanu nahay deegaankan darimara دروف تا آدر که سام آن هست رو که یه سبدی دی گید که یه گوشی هی وادار کتان. آنگاه سه سبایی نگو سوق هن. ایلان لب کن، ایلان لب کن و خیر. لب دا کن خیر. بر میل بری یه قلب دایی برو خلا لوبن. بر نو ولی که کرو اینو این دلیالی. یه یه حلو هو دیو. حالا که میخوای چوگار رک لحظه ای کفر استن آری ای دو فریانی میخوای که سبد کرو این. meel kale waxa jooga mid afartan ay ka fadhiisteen oo bacyar oo biya waayay marka waxa la ilaade xaaladda dawladdu deeg waxeeda waxay gaarsiisaa dadkeeda ay u sita cadaalad uma aragno dawladdi Soomaaliland intii ka wakiilka hayday madaxweynuhu ku xigeen ku jiro ee gobolka saaxil ku jiro إن الله عليه إنتي كم وكيل خايدة عندك وأنو دب تشوكس لهين يعني كوه جاي لهين وح جرجارة كم هينو وأنو ويديني من دار الله لي قدو بيكو حيا بالله لي والدين كير يا أبو بيو نقول أفي بعد نهب الشيء إن دت كا فرا بدل إن دولي الله وحي وبعين بيجي بعد عندك سمالان واحد مودعين إنه كان هاي جوني وأنا صاح البقى كتر سنين تاسو أي كلفيسو أبارة هرو داي أبارة هرو داي وح الله لي وح سومال لان أي نقصو درستي هاد شر ملابا وح أو ما وح نسو قرسي
وحدعي أبار بأن سوي الربد الكي كيمد قلبي قيدة تاجين وحدعي أبار بأن سوي الربد الكي كيمد قلبي قيدة تاجين قولي هي دماغة إيه تتكبات من أيه وحدي لا أوكعا Tamara e dadki baati mana ye wixii dig la oo ka caa Ew dib awota dib Hays digal la sugeyo waxa dhimana yahay digaagi wee Hays digal la sugeyo waxa dhimana yahay Dikagiwi